waxaa la yaab leh qof inuu intuu soo istaaga masalan uu yidhaahdo nebiga iyo asxaabtiisii iyo taabiciintii ma samaynin waxaasi daliil ma aha ee waxaan kaa rabaa daliil dhahaayo ixtifaalka mawlidku ma bannaana oo khaas ah qofka dhahayo adiladuna kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska waayuu ku leeyahay ee tarkigu soo sunnada nebiga ka mid maa waxaan intaanoo culumo ah ay leeyihiin iqtidaa'an bitarkihi natabicu sunnata ficlan watarkan tarkigu saxaabada midda ay tilmaamayaan miyaanay ahayn wax fara badan oo aan daliil gaara lagu reebin baa jira laakiin tarkiga nebiga un loo daliishado hadda markaan salaada duhur dukanayno jamaacan ku dukannaa labada ragcee ka dambaysa jamaaco kuma tukanno hadduu qof yidhaahdo marka salaatu ljamaaca afdalu min salaati lfadi ب27 درجة اللي يروحان ربنا وبطسانا إلى أجرنا هي كعه هذا إمام كان تجي الله بدل ركعة الظهر كقدم بيسو محين نقوم حان كل جواب كرنا جواب كلا أمها هنا أنا هين والرسول كسيدا أمت كجيرين أصحابتي أمت كجيرين واقع صلاة فرض كأن أهين لو ما أدمو ما أحجال لك كان هنا ترك النبي عليه الصلاة والسلام مرق قف كاسيد قف أصول فهمي sunnadii fahmay ma ahan qof dhahayo shay kasto aniga daliil bidaad khaas u ahan rabaa wuxuuna iska indhatiraa waxa faraha badan hadduu qofkaa kitaabba akhriyo fiqhiba ha ahaadee uu akhriyo wuxuu mar walba arkayaa iyada oo axkaam la sheegaayo loona deliishanaayo lam yunqal caninnabiyi sala allahu calayhi wasalam walaa can asxaabihi loo deliishanaayo ugu dambayntii shaygu weliba waa kala daran yahay waxa nebiga uu ka tegey saxaabadii ka tageen taabiciintii ka tageen ee qofku uu la imaanayo haddii shicaar uu la socdo u fiirsada waxaana camal uu keligii samaysanayo ma aha shicaar isu imaatin iyo shicaar iyo waxba u xambaarsan yahay iyo ciid macno shicaar buu wataa nas caama looma deliisho karo wuxuu u baahan yahay nas khaas ah markaas shayga aada shicaarka ka dhigayso nas caamaan u isticmaalaa ma soconayso a'imaduna marka dabcan aad bay uga hadleen arrimahaas oo kale alxaafid ibnu daqiiq alciid ixkaamulaxkaamka rawaatibta markuu ka hadlaayo baxthi dheer buu meeshaas ku qoray wixii marka shicaar noqonaayo ee haddana nebigii iyo asxaabtii iyo taabiciintii lagu khilaafayo aad iyo aada u daran yahay arrin markaa layska fududaysan karo ma aha ixtifaalka mawlidkuna de shicaarowba noqday bisha inay dhalatay waa laysugu hambalyayna hadda mar walba waxbaa lagu soo daraa dabcan waxaad arkaysaa bishii marka ay bishaasoo dhan marka cibaadaad gaar abaa la samaynayaayo waxaa laga dhigaa bilihii kale cibaadaad aan ku jirin inay iyada ku jirto kutubtii culammada muslimiinta oo ma ay uga hadleen mawaasimtana intaan anigu ka aqaano kitaabka alimaamu lbayhaqi oo fadaa'ilu lawqaad iyo kan uu leeyahay ibnu rajab oo ladaa'ifu lmacaarifka iyo midka ibnu dixiye leeyahay oo alcalamu lmashhuurka iyo rabiicun ilawal marka lasoo gaaro waaqicadii dhacday lay ka hadlaan oo waaqicadii waa maxay nebigu dhashay inuu dhintayna waa ka hadlaan cibaado gooni ah ma sheegaan marka cibaadadan goonida ah oo bishan ay leedahay oo shicaarka weliba looga dhigayo weeyaan waxa marka cibaado juziyaadkeeda qiyaas waa iska gelgeli karaa laakiin iyada asalkeeda iyo shicaar ka dhigashadeeda iyo wax qiyaas iyo maskax laysaga keeni karo ma ahan taqsiimaadka bidcada la qaybiyana culimada muxaqiqiinta bidcada luqada waay waxa ay qaybiyaan ee macnaheeda sharciga ah laa takuunu ilaa madmuumatan ibnu kathiir ibnu xajar ibnu rajab taqyuddiin isubki kulligood macnahaasay tilmaamayaan hadalka imaamu shaaficina halkaas ayuu ku arooraa waayo taraawiixdii cumar ayuu daliil ka dhiganaa uu keenaa iyadana dabcan marka a'imada ma aynan dhihin taraawiixa bidca ama dhihin meeshaa marka dee intaa war ka sii dheerdheeray isaga baahan tahay laakiin qaybta marka uun igaga aadana waxay iska ahayd sunnada nebiga marka inay daliil tahay shaki kuma jiro
لكن سنة النبي فعل يترك كلا له مرك النبي تركتي سيك وحكت جتان كيس أنا والجود ديانا سيدا الجود ديانا هنا وحي أو فعل هان ولي مد بسان أو ديانا هنا هدان خلافنا وحالجود عيا مخالف مخالفة أنت يرتاح لك هاتو مرول بمخالفة وحفي عن معها هدي مرك عيد يشعر أي كيني سنة أو إسلام كقصو درسين أي سنة ودرنتها إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواريه سيهي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة